sideeda maarso ayaa ku astaysan maalinta haweenka adduunka, waxaana si ballaaran looga xusay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayre, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka hawlgala gudaha Soomaaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay iyadoo maanta maalinta maalin weyn tahay, iyadoo la xusayo maalintii haween-weynaha adduunka, oo haween-weynaha adduunkana ay ka mid yihiin haweenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ay la qaybsanayaan farxaddaasi iyo reyn-reyntaasi aynan ku leenahay hambal iyo hambal. Haddii aan wax yar dul istaago ama aan ka hadlo xuska maalinta haween-weynaha adduunka la xuso sanad kasta bisha Maaris, adduun-weynaha oo dhanna laga xuso 1995 ayaa caasimadda Chinese ee la yidhaahdo Beijing ayaa declaration lagu gaaray in maalintaasi haweenka la xuso, taasoo ay saxeexeen 189 dowladood oo adduunka ka tirsan. taasi oo la eegayo haween-weynaha adduunku iyo haweenka reer Soomaaliyeedna ay ku jiraan faa'iidada ay u leeyihiin qarankooda. maalinta caalamiga ah ee la xuso ee maanta, marka laga eego taariikh ahaan, haweenku waa lafdhabarta dhaqaalaha nabadgelyada waddankeeda. maanta in ka badan 3,000 oo ilmaha ayaa halkaas soo fadhiya oo haweenka reer Soomaaliland. ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta iyo magaceeda, waxaanan idin leeyahay ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyada aynu ku naanoonayno oo noo sii adkeeyo ilaahay haynoogu gaarsiiyo. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelay iyo sidoo kale Marwa Adna Aadan Ismaaciil ayaa haweenka ku hambalyeeyay maalintooda oo ku beegan 8 Maarso. dhammaantiin waxaan ku bogaadinayaa maalintan adgaarka u leeyihiin in laga tashado sanadkii hore wixii qabyo dhacay iyo sanadkan waxa uu qorshaysan inay gaaraan haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ama hooyooyinka kala duwan ee ku nool dalkani inay kaga tashadaan guul iyo gaabis qorshe iyo qabyo wixii aynu doonayno in sanadkan si gaar ah loo eegsi looga gaaro horumar ballaaran oo ku aadan dhinaca horumarinta hooyooyinka iyo haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. maanta oo kale waa maalintii la dheereeyay kala duwan oo dhan la helo kusoo kubcinta iyo kaalingelinta hiigsiga himimada ay leeyihiin haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda ku nool qaaradaha kala duwan. dalalka qaarkood maalintan waxay u astaysan tahay maalin fasax oo waxaa loo fasaxaa dhammaan maamulada kala duwan in lala xuso hooyooyinka kala duwan. dalalka qaarkood waxay fasaxaan shaqaalaha dowladda, inta haweenka ah ayaa maantoo kale loo fasaxaa in lagaga tashado aayaha horumarka iyo guulaha ay gaaraan haweenka kala duwan. waxaan isxusuusinayaa in haweenku ka mid yihiin bulshada 50% oo inay ka badan lahayn weliba ay isuga gasho. waxaan isxusuusiyaa in horumarka dal walba intiisa culus ay haweenku xambaarsan yihiin, inaan qofba halkaa maanta jooga ama shacashataanaga arkaya ka dhageysanaya hooyaa soo barbaarisay, hooyaa soo qaaday, hooyaa soo korisay, hooyaa halkaa soo gaarsiisay. waxaa nasiib darro ah markuu nagu isku taago inuu iloobo gacantii iyo barbaarintii iyo naaskii hooyo ee halkaa soo gaarsiiyay inuu iloobo ayaa nasiib darro ah. Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliland Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaantay kaalinta ay haweenku ka qaataan horumarka qaranka. waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenaha adduunka oo ay hormuudka yihiin hablaha reer Soomaaliland. waxaan u hambalyeynayaa haweenka dowladaha aynu jaabka nahay saaxiibadeena Jabuuti iyo Itoobiya. waxaan leeyahay sanada sanadeeda dhammaan haweenweynu wada ku gaareen barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. waxaan u mahadcelinayaa dhahda saxaafadda oo runtii qaybtii ugu mudnayd ka qaatay kuna gudbinayay si toosa barnaamijka halka ka socda. waxaan u mahadcelinayaa wakiilaha hoteelka iyo shaqaalaha oo ilaa xalay 3 habeenimo nala shaqaynayay. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan oran karo
waa tiil ka mid ah tiilalka uu qalku leeyahay dhammaantii walaalayaal imaadeerayaal waxaan leeyahay sanadda sanadeeda barwaaqo iyo bashbashka somalilan oo qaran la ictiraafaya. ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici. waxaan halkan aqbalay qadarinaa dhammaan dhallinyaha jamhuuriyadda somalilan oo ah maanta maalin maalinta adduunka loo askariyey in la is-xasuusiyo qiimaha iyo taariikhda horeynta adduunka ugu fadhiyaan qaaradda adduunka somalilan ahaan isku sheegayno xariir maxamed kosaar iyo farxaan yuusuf kaxnuug telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa.